kulan iska jar ah mahadnaga u soo gootay sharaf iyo xuquuq raadin matala siyaasadeed oo xalay ku dhig magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waliba munaasabadan kooban lagu soo gootay wafduus hoggaamiyay wasiir ku xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmagun howlo shaqo soo roogi magaalada Baydhabo oo soo kulmo shal dubun la weeldadi madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horeeya madwiinaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen waliba kulanka ku qayb galay odayaalka dhaqanka dhalinyaro haween iyo masuuliyiin kale hanasayti oo iska jaray had elin iyo baqa onko horeentii wali ba meelasay ku hadlay haana kumid ee odayaalka dhalinyarada siyaasiinta anasaytiyo amaaneen qabilaada fayle madwiinaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garan uu saan suubi wali bana marlamaad iyo kucsadana anti uu soo fuliyo balanqaadkii uu soo balanqaadi gudahaan waxaan fariin u diraya min heer federaal madaxdeeda ila iyo maamul goboleedyo beesha dugoodii waa laga soo hadlay marba inaan ku cilciliyo dhamaan waxa xuquuq ay leeyihiin inay helaan waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Axiis lafta gareen sida quruxda badneed ee uu qaabilay beesha dugoodii waxaan ay ugu baaqayaa maamul goboleedyada kalena sidaas si la mid ah inay u qaabilaan aadan u mahadsantihiin waan idin mahadcelinayaa dhamaantiin sida quruxda badan ee aad noo soo marti geliseen waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Maxamed lafta gareen waxaan rabaa inaan ka cadeeyo meeshan in aan u taaganahay misna aan rabno inaan helno xuquuqdii ay iska lehed beesha dugoodiye in ay si dhab ah oo cadaalad ay ku jirto wadanimo ay ku jirto in ay u helaan waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed madaxweynaha Cabdi Axiis Maxamed lafta gareen si fiican u noo qaabilay oo mahadsan yahay waxa codsi hoono dabayaala oo aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayna xuquuqda aan ku leenahay Koonfur Galbeed inaan helno matalaad Koonfur Galbeed ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis lafta gareen oo runtii maanta qaabilaad uu naqaabilay ahay qaabilaad gobnimo leh nood muujiyay runtii in uu garanayo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan beeshan iyo mugga ay leedahay nood muujiyay matqaana qalbi wanaagii Soomaalinimo runtii soo dhaweyn mas'uuliyadeed ay ku dhahnayd aadan ugu mahadinaynaa runtii ballanqaadkii uu ballan qaadayna waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim inuu dhawaan dhaqan geli doono waxyaabo oo runtii ka cudur daarto dib u dhig oo ku sameeyna waa jireen anka dambeentii wali ba meelasay ku hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Cali Qalooco usoona kuma hadnagii sagootiyo ka faylan ay la sameeyay wali bana dhamaan antii ku qayb galay kulanka kala dardaarmay antii la shaqeeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaamiyay madwiinaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen in aan imaado igu soo cajintaan magaaladan Baydhabo aan imaado waxaa riyali run farxad weyn ay tahay annagu ahlul xukmi aanna xukunkan la jirnaa mar walba waana ka ilaalinaa in la fadqalaleeyo maxaa ila hadii la fadqalaleeyo tii 1991 dhacday nin walba waa ka faa'iiday oo 10 uu noqonaysa dowlad baa la riday maxaa ka dambeeyay marka dawladana taageero u ahaada waxa xuquuq aad leedihiin loogama aamusay waa loo sheega marka insha Allah ta'ala way idin ku soo noqonay waxaan jeclaan lahayn hadda idinka meesha jooga odayaalna waa joogan dawlad goboleedka xiriirkeeda inaad badisaan waqti waxa lagu jiraa isbeddel ah runtii oo doorashooyin ay imaanayaan magaciisa aad waxaan kaga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida quruxda badan uu idin qaabilay maanta aad ula hadasheen oo si toos ah wixii uu qaban karin iyo uusan qaban karin ba ka hadlo aan rajaynaynaa in dowlad goboleedyada kalena sidaa inay noqdaan oo waxa xuquuq dadku u leeyahay ay u kala fiiriyaan Kaltuma Mustafa Nuur raadiyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.